dee wasiirka abuuray oo isagaa tegay sacuudiga dadkiina muu qanci muu oan xataa taasanay ogey oo anigu siaa u aqoonsanahayilaa imika aa wax qaraara iyo waay dadkeenaeelayaahe way qaylinayeen burca ka qayliaa argeysa ka qyinikanaga qabtaa lmaalmaogu exogiyaha xanaanada xoolaha xisbiga wadani axmed shukri oo wareysi gaara siinayay telefishinka codka bariga afrika ayaa waxa uu sheegay in shaki uu soo kala dhex galay ganacsatada ka shaqeeya xoolaha nool iyo weliba wasiirka xanaanada xoolaha somalilan kadib markii uu safar ugu ambabaxay dalka sacuudiga isla markaana ay soo baxayaan warar sheegaya inuu kooto loogu xidhay ganacsiga xoolaha soomaalida ganacsada loogu magacaabo al yaasir xukuumadda madaxweyne biixi ilaa hadda aanaysan ka jawaabin arintaasi ayuu yidhi waxaan dambe adilayaasha io ay qaylinayaan waxa kiciyey ninkii la odhan jiray abuyaasir ayaa ayaa yimid arladan kolii jabuutina waa la saaxiib hore sidaanan ugu ogahay xasan sheekhna oo qudhiisa malaha iminka lacagtii baarlamanka uu doorashada dambe ku soo bixi lahaa doonayana waa loo tegey labadoodiiiyo isagii waa laysku xidhmay si looga hor tago sharkadaha almaaliki iyo alraajixi ee iyaguna lacag badan baa la siiyey warqad baa la soo saaray odhanaysa abuyasir ha loo xido xoolaha soomaalida oo dhan oo ay ku jirta dee markaa berberina sida warqada loo dhigayo dowrarka ay dowladeennu ciyaaraysan ku dhaliilaya masalan abuyasiir isagu haddii xoolaha soomaalido dhan loo xido soomaalilayndna markaa inaanay yeelan wuu iska garanayaa inay isaga keligii u xidhnaato oodee ma khusayso warqada xamaru kasoo qaatay dabeetna markaa inuu xidhiir la leeyahay jabuuti oouu isagu jabuutidiisii ab kun iyo lidii ka horeysay u kula noqo isleeyahay laakiin bardoo dawladdeennu hadday uu toosa u og tahay in xoolahaasi ay marayaanuun lawyacaddo xataa taasanay ogey oo anugu sidaan u aqoonsanahay ilaa immika aanay wax qaraara iyo wax ay dadkeenniiyo adheelayaasheenu way qaylinayeen burcay ka qaylinayeen halkan hargeysay ka qaylinayeen oo ninkan al naga qabta bay lahayn maalmaha dhowe igu keentaybaa arintan jawaab ay siisay adilayaasheeniioo ay leedahay anagaa gacanta ku hayno xoolo jabuuti tagay oolo barber dhooimqraqjininkii iyo nimankii kale ee ka akisaniygu labadahir hawadeba masoo gelin waoodlaymn maraa wasiirku sucuudiga tgayugu dhawdabeea taasaa keentay inqayladan badanee imika jirtaa go-aaneedu

dhanka kalena xogeeye shukri ayaa waxa uu sheegay in xisbiyahaan ay diyaarinayaan barnaamij kor loogu qaadayo xoolaha nool isla markaasina ay yihay xisbiga keliya ee diyaariyey qorsho cad oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada xoolaha nool ee somalilan waa siduu hadalka u dhigayay dooran iminka annagu xisbiga wadani ahaan waannu ka shirnay waxaanu ku qornay xoolaha abtaranu ugu qoray horumarintooda caafimaadkooda nidaamo badanbaauu qoaidhoooaidadaqoon la geeyo oo dadka aqoontooda la kordhiyo kahaqaa ateedamar hadday lafdhabarti daqaalahayihiinna waanu soo aadanaooaajaanaad ikada om axmud waaku diyaaia aeega nnt kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqodlangala s